حبنا كترسان هاوينكا صوماليات او لكول ماي رزا وزارة حكومة صوماليا عمر عبدالرشيد شرماكي اياكا سهر جيستي غلا غورتي دقامت هاوينا او لو سومي هاوينكا صوماليات هاوينكا اياكا هريميد غورتي دقامت كلو سومي دومركا وحانا اي شاگين انان مرنبا اقبل دونين ان قبلها صوماليات لو سومي وحقرت دقامت غورتي لوغو يرو وحانا قاشانكا ايو ضرورين ان ارنتاسي laga hadla ama bala unko xubnahaasi haweenka Soomaaliyeed ka tirsan ee diiday in dumarka Soomaaliyeed marnaba loogu yeerin guurti dhaqameed lana kulmay reeso wasaara xukuumadda Soomaaliya abasho arrimahaasi ku aadan u gudbiyay ayaa markii kulanka ay la yeesheen reeso wasaara xukuumadda kadib la hadlay telefishinka Universal gabar ma noqon karto in guurti gabar waa mu guurto hooyo waaye een siyaasadana anaga gabdhaha noogu jiro oo baarlamaanka noogu jiro oo nambatelo anagana waxaan diyaar u nahay gabdhahaas inaan kaabno dawladda la shaqeyno garab istaagno cawada kulankeena aan la kulanay een ra'iisul wasaaraha saaso ku saabsanahay een waxa ceeba in gabdhaha inta soo istaagaan ay dhahan guurti aanahay guurti ma noqon karno anaga ma guurtaanahay een waxaan u sheegaynaa gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu hadda la kulanay ee dhamaan baarlamaanka oo dhan waxaan leenahay arintaas in la joojiyo laga hortago waa dhaqanka waxaan waajib ku ahayn in ay dhahdo gabar waxaan ahay duub anaga duub waa leenahay imaam aan leenahay suldaan aan leenahay ugaase waa leenahay anaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed waan ka midaysanahay 130kiina la siiyay een dadaalkeedana waxaan u sheegaynaa haweenka Soomaaliyeed in laga rabo macnaha 30 lagu siiyay 100kii ee meel fariisa maaha maanta waxaan aad ugu faraxsanahay xilli la ilbaxay oo dimuqraadiyad jirto oo qofka codkiisa dhiiban karto inaan joogno dowladdeenana iyo dowlad wanaagga sameeyayso fursadana siisay mana maqashay na aadan ugu mahadcelinaynaa.